مرنا وحي نوصل بيت دور إن شاء الله تعالى عروس مريو وحي مغلي جبتين عروس عروس صدى مغلي جبتين وقتها جمع مركي اللي قد يقول محي نقونا عروس يلا يا عروس هذه وحي نوعي مان دورنا ويلال يا قبضو وضع عروس مركا جملة سيدة سجود بدعسان تهي فرحات يا ريدانتا يا الله يقرنا يا برنامج كان وفيه أها برنامج روتي مدلقة سو الشقين هاي أها سومالد وادات خير كجعل جورك يا رمي سنة أسوى إسلام كجودة هم كفر لبضل وماشي جور لوها هايو ملائبتنا يكفر حيس إلهي أو كفر حايو جور إسلام لوها أساس هايو أيا هدنا جورك ونجد وين هاي قيسس كأنه إيمان دولة oo si jamaaci ah ama si wadareed ah markay soo galaan aan u soo dhawayn doono inaga oo muujinayna sida aan ugu faraxsanahay hawsha meesha ka qabsoontay wuxuu soo maray marxalad kala duwan marxaladaas oo ahaa mar wuxuu ahaa fikir maskax dad ku jira mar wuxuu ahaa mid qalb iyo warqad ku qoran marna wuxuu yahay sida galabtaba ay tahay laga soo bilaabay saaka subaxdii ilaa hadda aynu joogno ayay barnaamijka isdaba socday halkan waxaa ka dhacay saaka sidii lagu yaqaan aroosyada soomaaliyeed nikaaxii iyo odayaashii akhyaartii ka soo qayb gashayna ay aada u mahadsanaayeen ulana dhaceen barnaamij ka dhacay waxaan samaynay shanta qoysba halkan ayaa meherkoodii uu ka dhacay oo waalidiintood ayaa imaadeen wiilasha oo aroosyeena way joogeen shantooda waxaan ku faraxsanahay inaan gacan qaaday oo gacanta aan geliyey oo aan ku xiray gabdhihii ay aroosi lahaayeen waa maasintin saaka intaas way iga maqnay odayaalaa joogeen waa wasacbini laakiin maanta maankeedaa joogaa maqaabintii ku weynay dhallinyarada iyo galabta dhallinyaradu waa xoog jira oo firfircoon in ayagana waqtigooda la siiyey ayay mudan yihiin waxaan ahay dhallinyarada galabtii ayay leeyihiin wiilal iyo gabdhaba arooska iyo aroosada aroosyaasha iyo aroosooyinka marka la isku dardaro inay maxay ahayd sidii caadiga ahaydba galbiil isu yimaado oo la wada farxo ayaan ugu talagalnay waxaa arooskan kaga duwan yahay marka adduunka aynu joogno ilaahay ayaa dadka u qaybiya nolosha qof walbana siduu ilaahay uu ka dhigo ayuu raalli ku yahay mu'min ayaa nahay sawirada sida idinka muuqato waa 10 qof caawa aqalgalkuu dadka u dhex maraayo waa 10 qof 10kaas 5 ka mid ah way indhala yihiin 5na indha ayay leeyihiin markaad fiirisaan marka 10kaas qof waa 5 iyo 5 qoys walba wuxuu ka kooban yahay labada qof ee lamaanaha ah mid ayaa indhala midka kalena indha ayuu leeyahay si ay gacanta isu qabtaan oo isu xanaaneeyaan oo ay yacni noloshooda ay garab isu siiyaan guurku waa noocaas ayuu ku socdaa waa dhallinyaro waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala inay ubad khayr qaba ilaahay uu siin doono ubadkaasi waxaan rajeynayna marka dambe inay noqdaan kuwo u shaqeeya waalidkood gacanta qabta masaajidka geeya meeshii kale oo khayra u kaxeeya haddaba xanaano way haystaan oo waxaa u jooga dadkii la dhashay iyo walaalahood laakiin haddana qof aad adigu dhashay iyo qof kula dhashay qof aad dhashay baa sii muhiimsan marka ilaahay dadkii hogaamin lahaa ay sameeyaan in aan u diyaarino marka insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa markay noo soo galaan inay dareemaan dad walaalo ah oo garab taagan oo dhallinyaro ah iyo ku faraxsan guurkooda inaan heli doono marka aadaan yaan usii soo dhaweynaya maraxishaas ayuu soo maray dhallinyaradaas ayaa barnaamijkaas soo waday shirkadahan ayaa maal geliyey annaga dowlkeenu wuxuu ahaa dadkaasi wax loo qabanaayo iyo dadka ilaahay xoolaha uu siiyey inaan isku xirno kana soo saarno qoysaskaas maanta aan u dabaaldegayna ee farxaaya markii hore haddii uu ahaa sheeko ma dhici kartaa la isdhahay maanta waxaan goobjoog u nahay dhammaanteen guurkii oo saldhigtay nikaaxii oo dhacay galabta intaan oo qof ah ay sugayaan gelbintii iyo dabaaldegii reerkaas
reeraha cusub ee aan isnay inaan wada ducayno waan balayayno darsina ka qaadano ah Soomaali hadii ay isku tashato oo ay qorsho wanaagsan la imaato wixii ummadu ay leedahay ay qorsheysato waa lagu guuleystaa guurkan ayaa tusaale u ah marka shantaani waa shantii ugu horeysay oo barnaamijkaas loo sameeyay waxaan iman doonaa insha Allah ta'ala kuwa kale oo waligaa xaqta ku soo jira oo arrimaha sayar wax ka qaban doona insha Allah ta'ala aroos aan horey loo arag arin inuu wax cusub marka dadka inay shucuurkooda yacni ay muujiyaan oo ay farxaan xaq ayay u leeyihiin aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhow sheekhaan halkaas ka sii wad waxaanu ku simaayey inta arooskii ay ka soo dhawaanayaan aroosyaasha ayaan sii ku sii simaayey warbixin koobana waa ka siinayey meesha uu barnaamijku soo maray iyo maanta inuu yahay wax gacanta lagu hayo oo qofkii shalay u malaynaya wax khiyaala ama si waxaan suurtagal ahayn asagoo suurtagalay ayaad ku dhigin markaati ka tihin kuwa soo socdana intaas in ka badan ayagoo ah maanta waxay odayaashu sii ballanqaadeen sii sheegeen maanta shan qof ayaanu dabaaldegayna shan qoys ayaan isnay marka soo socota shan boqol inay shantan qali doonto ayaan rajaynaynaa ilaahayna gaarsiiyo waa mahadsantihiin mabruuq mabruuq alf mabruuq ayaan leenahay dhammaanayaasha iscalmaday ilaahay ka dhigo gurigooda guur inagii allah ka dhigo guurkoodana guur khayr allah ka dhigo waa mahadsantihiin assalaamu calaykum.